xisbiga wadani ayaa waxa uu ka qaatay mowqif adag dib u dhaca go'aanka doorashada golaha wakiilada oo la yiri dib baa loo dhigayaa. Qadar Kaafi Muuse Cali ayaa faahfaahinta warkaasi isna noo soo diray. Shirkoodani jiraayday gudaha Hargeysa sida wadajirka ugu qabteen hoggaanka sare iyo guddida fulinta xisbiga mucaaridka wadani ayaa waxay kaga hadleen xaaladda guud ee haatan dalku marayo, gaar ahaan ureegtadii madaxweyne Ziilaanyo uu ku kala qaaday doorashooyinka wakiilada iyo ta madaxtooyada iyo mowqifku xisbigoogu ka aaminsan yahay arrintaasi. Maxamed Cabdillaahi Urcadde, xogeyaha guud ee xisbiga mucaaridka wadani, ayaa sharaxaya ujeeddada shirkooda jira. nuxurka aanu ka hadlayna waxa weeye runtii qoraalka madaxweynuhu uu soo gudbiyey golaha wakiilada, oo aanu doonaynaa inuu xisbiga wadani mowqifkiisa isagoo horena u sheegay mar labaadna ku celiyo si faahfaahsan aanu u sheegno sida ay waxyihiin warmurtiyeedna aanu ku soo saarno. Waxaan u aragnaa waraaqdaa madaxweynuhu u qoray golaha wakiilada inay tahay muddo kororsi qoraal lagu doonayo oo lagu kororsanayo golaha wakiiladana loogu kordhinayo madaxtooyadana loogu kordhinayo. Waxaa caado u ahayd xukuumadda kulmiyey maanta jirta oo ummadda reer Soomaaliland iyo warbaahintuba ay ka markhaatiyeen in mar kasta ay lahaayeen hal daqiiqo lagu dari maayo. Hadalka ay maanta leeyihiin golaha wakiilada ayaanu dib u dhigaynaa, tayadu waa naga diyaar kuwa horey la mid. Cabdi Rashiid Xasan Mataan, xogeyaha warfaafinta xisbiga mucaaridka ee wadani, ayaa halkaasi ka akhriyay 8 qodob oo isla qaateen hoggaanka sare iyo guddida fulinta ee xisbiga mucaaridka ee wadani. Shirkaasoo laga gaarsiinayay guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaanna wareegtadii madaxweynuhu ku kala qaaday labada doorasho ee baarlamaanka iyo madaxtooyada, si looga soo saaro mowqif midaysan oo xisbigu leeyahay. Mowqifka xisbigu soo qaatay wuxuu ka kooban yahay 8 qodob. Qodobka koowaad, saddexda xisbi qaran waxay madaxweynaha kalsooni buuxda ku siiyeen xalinta saami qaybsiga golaha wakiilada, waxaanay u ballan qaadeen inay ku raaci doonaan go'aan kasta oo uu xal u arko oo uu ka soo saaro saluugga gobollada dalka iyo saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, maadaama ay xukuumaddu tahay tii loo igmaday waajibaadkaas. Xisbiga wadani wuxuu cambaareynayaa isla markaana u arkaa sharci darro nuxurka qoraalka madaxweynuhu u gudbiyey golaha wakiilada ee ku saabsan kala qaadista labada doorasho ee wakiilada iyo madaxtooyada, iyadoo hawsha doorashada loo igmaday guddiga doorashooyinka. Saddex, xisbiga wadani wuxuu aayidsan yahay go'aankii maxkamadda dastuuriga ahi ka soo saartay wada qabashada labada doorasho oo ah inay qabsoonto 28-ka bisha 3-aad 2017. Afar, xisbiga wadani wuxuu aayidsan yahay go'aankii ay ku caddeeyeen guddiga doorashooyinku in ay diyaar u yihiin qabashada labada doorasho muddada loo cayimay oo ah 28-ka bisha 3-aad 2017. Xisbiga wadani wuxuu xusuusinayaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo inuu qaato go'aan la mid ah kii uu qaatay madaxweynihii hore Mudane Daahir Riyaale Kaahin ee suurtagal ka dhigay qabsoomidda doorashada golaha wakiilada ee qabsoobay 2005. Lix, xisbiga wadani wuxuu taageersan yahay si weyn u aydsan yahay baaqii beesha caalamka iyo taageerayaasha doorashooyinka Soomaaliland ay ka soo saareen wareegtada qeyr sharciga ah oo aanu aaminsannahay in madaxweynaha la hoos dhigay. Todoba, xisbiga wadani wuxuu u taagan yahay badbaadada qaranimada Soomaaliland, waxaanu ka soo horjeedaa wax kasta oo lagu carqaladeynayo qabsoomidda doorashooyinka oo ina dhaxalsiin karta burbur aan laga soo kaban karin. Sideed, xisbiga wadani wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliland ilaalinta nabadgelyada, ilaalinta wadajirka iyo badbaadada qaranimada Soomaaliland.